kulan wanaagsan daawadayaal meel kasta aad joogtaan ku soo dhowaada mar kale barnaamijka bandhigga barnaamijkan waa barnaamij aynu ku falanqeyno hadda waxyaabihii ugu dambeeyay ee ku soo kordha xaaladda dalka soomaaliya barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa gabi ahaantiis arrimo ku saabsan duqeyn dhowaan ka dhacday duleedka magaalada galkacyo halkaas oo ay galmudug sheegtay in lala beegsaday ciidamo ka tirsan maamulkeeda dowladda maraykanka ayaa iyana war ka soo saartay duqeynta waxayna sheegeen inay weerareen koox ka tirsan al-shabaab oo maleegaysay weeraro halka galmudug ay ku eedeysay puntland inay iyadu mas-uul ka ahayd in maraykanka loo sheego in ciidanka galmudug ay yihiin al-shabaab haddaba xiisado ayaa arrimahaasi ka taagan markii duqeynta ay dhacday kadibna koonfurta magaalada gaalkacyo oo ay maamusho galmudug waxaa dad caraysan intay isu soo baxeen ay ka hadlayeen sida ay wax u dhaceen waxayna sheegayeen in ciidankoodu aan marnaba al-shabaab lagu tilmaami karin waxayna ayda dusha ka saareen maraykanka iyo puntland haddaba barnaamijka waxaa igala qayb geli doonaa oo toos ugu jira telefoonka isagoo jooga magaalada cadaado madaxweyne ku-xigeenka galmudug maxamed xaashi cabdi ayaa barnaamijka igala qayb geli doona si aan bal xog dheeraada uga ogaano galmudug sida ay u aragto weerarkii dhacay maadaama maraykanka uu arrintaa jawaab ka soo saaray haddaba intaynaan madaxweyne ku-xigeenka u gudbin waxaan jecelahay inaad nala daawataan warbixin ku saabsan sida koonfurta magaalada gaalkacyo ay ahayd markii duqeynta ay dhacday kadib soo baxaan ayaa waxaa soo weeraray ciidamada b s t iyo ciidamada maraykanka sagaal gaari iyo diyaarad baa soo weeraray markay arkeen ciidankii ilaa ciidan dagaal loo dira maahayn way soo baxeen waa laga daba yimid labadii baabuurna waa la guday ciidankiina waa la laayay ma naqaanta dowladda maraykanka kolley dad qoysa meel degan bay ka qaataa farmishinka wixii daacishka lagu riyay oo kale ku garaaceen hantaraa garaacay yacni lambaradii kolley wariyaashaan yahay iyo rasaasii lagu riyay ciidankaas dhowr askari oo ka badbaadana way joogaan oo warbixintooda waad helaysaan mashaqada noocaasa u dhacday dad shacaba lamaana diririn qabiil lamaana diririn adugu laba ninna waa dhaawacantay saddex iyo toban ninna waa dhimatay labada baabuurna waa gubteen nin soo nool bay jiiteen kolley xeradooda u taala rabbaa ku garaacday dad shacaba waad aragteen saamaynta ay yeelatay qoriga lagu dhiftay oo dadka shacabka loo adeegsaday inta firirkiisu gaaray qoysas baa degan halkaa aqal soomaali baa ku yaalla waad u jeeddaan aqal soomaaligaa qof baa ka dhintay asagana firirkii baa gaaray baabuurka intii saarneedna sideed baa dhimatay intana loo xaqiijiyey baabuurka kale oo xaggana hal qof baa ku dhintay nin wiil yarna waxaana loo sheegay in ay nolol ku kaxaysteen oo 13 jira oo uu xerada b s ka joogay warkaa ma hubno laakiin weerarkana soo gaaraya dowladdii maraykanka oo information qalada la siiyey baa sidaas samaysay hadda koorna waan u sheegnay waxaanu ku nidhi maraykanow darad baa lagu soo weeray dhulka ayaa la dhigay wax nool ma haysan hadda galmudug ay shabaab lama lihin mala noqo doonno dowladda waa libaaba waa magakooya caalamka shabaab ma noqoto galmudug mala waxba noqo doonto mala noqo doonto waxaan leenahay ha ka fiirsadeen maraykan iyo dadka la socda oo xulgoola ah ha ka fiirsadeen xaragka gabaru ha ka bixiye raalligelin shabaab dadkadaa ka sugaya haddaa ka weyno waxaan qaadaynaa tilaabo soodu u dhigata wallaahi billaahi tallaahi baa nadayn ilaa nadayn dadka soomaaliya waa dad fiican waxay u baahan yihiin hoggaan fiican hoggaamiye ku shaqeeya dadka in isku soo dhaweeyo oo mideeyo oo walaaleeyo oo tusa inay wada noolaadaan waa isku qasbanna liderka fiican ama hoggaanka fiican iyo kan xun waxaa lagu ogaadaa hoggaanka abuura rajo rajadana waa qofku wuxuu ku nool yahay waay rajada waxay tahay anigu muddo yar yaan joogay joogi muddadaasaan joogo ilaahay baan ku hor dhaartay
دار بار مري إذا كان ينكبر لنقاضي رجدا سوحي نقول إنسا إن أنك شقيه نبت قليدي نسوع عليه إن دتك شقيه هلا إن عدالة الله هلا وقف البؤوسي مني هاي أديك دولة أو هديت هاي عثمات هديت هاي بيئة نظيفة هديت هاي وحبرشو هديت هاي أمني نوع والبابا رجدا سمركي بلابات مرك دتك سوى استاجا ين مرك نفس وجلس لنا وحو ناكسن وحو ناكسن وحي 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 كحرنتهي ان لو استاغو او لو شقيو ولاليالو الى غرب غلا عرورتنا ان مستقبل اسمين دلكينا شرف كيسي كراميس سو علم Haliayo soda wo, haliayo soda wo, hogamfi anonoko. Abdirahman Abdishukur, wa professor, wa ogonyahan, wa waya arak, wa siyasi, hadi awso baxo madaxweyna kan naqdo dalka, in wax badan uu isbedeli doonaan, oo rajo weyn nagelinayso, ayay arintaasu tilmaamaysa. آيات القرآن آد علماء المسلم العليان أجرتوا لإلهذو إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم ذاتك إلا إسبدلان إسبدلك أمي ماذا إسبدلك أسمحوية إسبدلك أسمحوية هاي إنها السيدة وهو أرقنا إسبدشو أرقتدى أن إن إسبدشو أرقتدى أبومي يمسل أن يسوى مالي تونكي سنة أنك أرقي إن إسبدشو لما أنت أنك شقي لو باي وحاو هاي إن أسكو تير سنة أنك ودنك وحكو باي لباتنكي سنة ودن بيسي أجنبي هلو تير سنة haqii ajnabiga looga tiirsan yahay ajnabiga koow waxa looga tiirsan yahay security gaar ahaan aanu joogno ku tiirsanahay inaan helno ciidan Soomaaliyeed oo qaran oo dastuurkeena xuduudeen ilaaliyo booliis Soomaaliyeed iyo nabad sugid Soomaaliyeed oo amaanka daaxiliga ah ee kala dambeynta sharciyada ay soo garso Soomaaliyeed u kalba qaadato Soomaaliyeed dowladnimu waxa asaas u ah dadka inay canshuurta bixiyaan dadkana loogu adeego canshuurta قف قف كودني سن مجرو قف قف كموادين سن مجرو قف قف ذلك كجعل مجرو لكن ذاتك مبدئ شكيا عبد الرحمن عبد الشكور وبروفيسور وأغونيهن ووايا أرك وسياسي حدي أو صوب حو مدحوين كان نقد ذلك إن وحبذا نسبدل الدونان أو رجوين نجلين يسو أيي أرنتاسو تلمام يسا هل يا يوسو Haliayo soda wo, haliayo soda wo, hogamfi anonoko. Watahay daawadayaal sida aan idin sheegay barnaamijkeena bandhigga waxa ay gala qayb galaya madaxweyne ku xigeenka maamulka Galmudug mudane Maxamed Haashi Cabdi oo jooga magaalada Cadaado mudane madaxweyne ku xigeen ku soo dhawow Kalsan TV studioha London marka labaad arintan aad loo hadalhayo warbaahinta dibadda iyo gudahaba ee ku saabsan in ciidamo ay leedahay ama ay leeyihiin maamulka Galmudug Mareykanka duqeyay iyadoo Mareykankuna war ay soo saareen ay leeyihiin al shabaab ayaan duqeynay arinta shacabka ma u faafay kartaa sida ay wax u dhaceen iyo halka ay ka dhaceen iyo xaaladu sidee ahayd بسم الله الرحمن الرحيم أرض مركو أدوهان ربا إنان وتعصيه إنا الله وإنا لا راجعون قدهان شعبك سوما
aan qoyska eeladii ee qoyska eeladii ka geeriyoodeen ciidamada shaqada dhintay iyo dhamaan ciidamada kalmadugo dhan ee taasi gudina ku jira oo sababta ah daala socotaba subaxnimadii 28-ka bisha 9-aad oo shalay subax ahayd ee goor 10-kii soo habeenimo ayaa ciidamo kalmadugo oo jooga meel juula oo magaalada Galka ay u jirtay ilaa 20 km oo saldhigna oo ayaga maareeyay ciidamada ay deganaayeen ayaa waxaa ahay weerar lagu soo qaaday oo ay ku soo qaadeen maareeyay ciidamo isku jira Soomaali iyo maareeyay American kadibna markii halkaas weerarka uu ka dhacayna diyaarada lagu duqeyay laba baabuur oo carabay markuu carar diyaarad ugu duqeyay kalana meesha lagu qasay in lagu dilay meeshaas goobtaas 13 maareeyay kamid ah dadkii maareeyay ciidanka ahaa 7 kamidana ay ku dhaawacmeen mis kamidana nolol lagu qasay iyo gaari labadii baabuurna meesha maareeyay midna lagu tagay midna lagu gubay runtii waxa ay arrin aad iyo aad maareeyay muxuu ahaa dhacdo xanuun badan shacabka Soomaaliyeed aad ugu xanuun badan ciidan shaqeynaya oo la diriraya argagixisadii Al-Shabaab oo diyaar u ah oo ku shalay la dagaalay maanta inay la dagaalaan diyaar u ah in haddana maareeyay ayagii shabaabnimo loo dilo oo shabaabnimo darta loo dilo maareeyay waxa ay arrin aad iyo aad fikir u ah arrintaas runtii waxaan kaloo haddana aad waxa dhacday xanuun badan oo ahayd markii maareeyay dowladda Mareykanka wasaaradda kaashaan dhiga information ahlay inagoo fahamsan informationada qalad meela ugu yimaadeen ama ay ka heleen oo aadina maareeyay dugan saa la socotana dadka Soomaaliyeed waa dad dilisa laakiin haddana xuduudaha deegaankan waxaa ka jira maareeyay carqalad aad u dheer oo dhib aad u badana ka jira oo mar walba soo noqnoqda oo maareeyay marka dugan inay bixiso information qaldan waxay ahayd runtii arrin aad iyo aad u qaldan waana midaas maareeyay midda dhibkii xanuunka keen waa tahay marka Mareykanka waxay leeyihiin mudane madaxweyne Al-Shabaab halka isku urursanayay oo dhibaato maleegayay ayaanu weerar ku qaadnay dadka deegaankana waxay sheegayeen in inta aysan duqeyntu dhicin ka hor diyaarado ay halka dul heehaabayeen muddo badan marka wax shaki ah idinku miyaad ka qabteen in mar ay dhici karto in Mareykanka uu ciidamadiisu idinku qaldamo runtii la socotaba macnaha Mareykanka waxa uu leeyahay arrintaas iyada ama uu sheegay waa information qalada oo la siiyey oo maaragtay been ah maaragtay maadaama hadda wixii dhaceen inuu asaga uu sidaas maaragtay ku difaaco arrintaas saas ku imaato laakiin arrintan runtii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan oo runtii ah anti shalayna arrin laga seexday ma aha oo dadkii dibka gaari oo reer galmudug runtii aad iyo aad u dhimayaan waana kala hadmare galmudug way is arkeen waxay isku arkeen meesha la yiraahdo muxuu ahaa amar way ka wada hadleen aniga taleefan aan ku wada hadlen waxaana ka sugeynaa runtii jawaab arrintaa kusan ayaguna way caddeeyeen informationka qaladka ah oo la siiyey inay baaqayaan kikeen waana ka warbannay maanta shir jiraa idoon qabarnayna waxaan uga dalbannay in arrintaas warcaday naga soo siiyaan oo maaragtay muxuu warbixin ka keenaan waxaana ka dalbaynaa runtii raaligelin iyo magdhow iyo arrintaas oo warcaday ka keenaan hadduu la yiraahdo waa tahay mudane madaxweyne ku xigeen warbixintii ugu dambeysay ay wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka soo saarto waxaa ku jiray in howlgalka ay qayb ka ahaayeen ciidamo Soomaaliyeed oo Puntland ah marka cidda aad leedihiin informationka qaladka way bixisay ma waxaad ula jeedaan Puntland oo ciidankeeda la sheegay in howlgalka ay qayb ka ahaayeen waxaan u jeednaa Puntland sababtahay Puntland waa dad Soomaaliyeed informationkan qaybi ka ahaayeen weerarka waxa qaaday ama Mareykanka waxa uu sheegay inuu caawinayeen ayagay ahaayeen marka ayagay inay ciidanka galmudug oo meel jooga u adeegsadaan inuu yahay Shabaab oo ay ku weerartamaan maalintii runtii waa arrin qalada oo aad iyo aad arrin u qaldan waaye taasna waa midda aan ka hadlayno maalintii oo aan sheegino waa tahay mudane madaxweyne ku xigeen Maxamed Xaashi Cabdi
waxaad noo sheegtay inaad adiga shakhsiyan telefoon kula hadashay saraakiisha Mareykanka markii aad la hadlaysay iyagu ka hor ma aaminsanaayeen hadalka aad u sheegaysay mise waxay iyagu aaminsanaayeen waxa ay weerareen inay shabaab ahaayeen maxaad ka dareentay qaabka ay u qaateen hadalkaaga markii aad la hadashay runti way daraysan yihiin in maaragtay wax qaldan yihiin qaladna dhacay oo aan isaga garownay laakiin haddee wixii inay baaraan waayo oo caddeeyaan way baarayaan dhankooda baaritaani ku maqan yihiin oo caddeynayaan marka wixii maaragtay waana isaga imaanayna waana ka ballansannahay waliina waa ku maqan yihiin marka taas caddeynteeda way helayaan dhankooda laakiin anagu dee waa noo caddeyn anaga oo dee ciidankeenna waa wax ilaahay gaadiiskayagii iyo dadkayagii wey marka ma wax dagaal hore ayaa jiray oo eeriyada duqayntu ka dhacday u dhexeeyey galmudug iyo Puntland iyadoo dhowr jeer qabaailka meelaha degan ay inta badan isku dhacaan mise wax dhiilo ah oo colaadeed halkaa kama jirin marka ay duqayntu dhacaysay runtii dhulkaas baa la socotaa wuxuu ahaa meesha ugu dambeysay oo dagaaladii u dambeeyey ka dhacay inoo dhowr toban qof ku dhimanayeen eeriyadeeda waaye maalin walba geela lagu kala dhacaa waana dhul xuduud oo dadku walaalaha Soomaaliyeed oo ribidana shacabka mutaakiinta walaalaha ka dhexeeya waaye marka muxuu ahaa dadku dee waa ribadii oo mar walba geela la kala qaadaa xoolaha la kala dhacaa laakiin waa meel colaa ka jirto xuduudaa wadaagaan oo dhan laga bilaabo magaalada Gaalkaayo ilaa iyo garaacad uu geeyo dhinaca kalena ilaa gurdiga uu geeyo maaragtay mar walba uu ka jiraa problemka waa tahay marka adiga maamul ahaan wax xiriira ma la samayseen Puntland oo aad arrintan ku eedeynaysaan oo aad leedihiin iyaga ayaa warbixin qaldan Mareykanka siiyey iyagu markaa ma wacdeen oo ma u sheegteen mise ka garaabeen waxa ay sameeyeen sidaa adigu sheegaysaan la yiraahdo dowladda federaalkan la xiriirnay saa la socotay Puntland anaga heshiiska noo dhaweeyey oo hadda ka hor dagaalka Gaalkaayo ka dhacay bishii November sanadkii hore heshiis lagu heshiiyey weli wax ka dhiman yihiin waxaana moodaa dhimashada heshiiskaas inuu mar walba qayb ka yahay dhibkan taagan iyo waxaan dhacay marka dowladda federaalka ayaan ka codsanay inay arrintan wax ka qabato dibna u soo fiiriso runtii haddana markaan ka codsanaynaa waxaana rajaynaynaa in arrimahaas maaragtay si fiican oo sax loo dhamayn doono mudane madaxweyne ku xigeen TV-ga waxaan ka daynaynay dad badan oo mudaaharaad Gaalkacyo ka sameynaya dhinaca koonfurta oo maamulkiina uu ka taliyo oo aada u caraysan haddee meesha waxaa dhici karta in wax dhibaato ay dhacaan dad caraysan oo ku eedeynaya Puntland iyo Mareykan in ay laayeen dhalinyaradoodii iyo ciidankoodii marka arrinta bal si looga hortago in ay wax xasarada dhacaan ama dhibaatooyin bal Gaalkacyo wafdi ma u dirteen oo si dadkii loo dejiyo oo aada u sheegtaan maamul ahaan idinka inaad hawshii gacanta ku haysaan Gaalkacyo waxaa jooga wasiirro galmudug ka tirsan oo maaragtay hawsha wado wax shacabka dhiba ka dhacdeen shacabkuna maaragtay arrintaas maaragtay aad ay u saameysay xanuun badan iyo dacdo xanuun badan ay ku haysaa anagana runtii waa tegaynaa madaxweynahan suweyne shalay noo yimid ilaa xalay haddana hawshaana ku dhex jirnaa marka waxaan rajaynaynaa in wax badan kasoo bixi doonaan haddii la yiraah waa tahay adigoo mahadsan su-aasha ugu dambeysa oo arrintan duqeymaha iyo aan kaa weydiinayo waxaan u gudbi doonaa arrimo kale marka hadda dareenka guud dadka siduu yahay dawladdu wax talaaba oo hadda inta telefoonkaan ahayn oo aad qaadeen ama hay-ado kale ama saaxiibo kale dad kale ama dawladda federaalka aad u gudbiseen waxa dhacay ma jiraan si gacan la idinku siiyo bal wixii dhacay in laga garaabo inay qalad ahayd runtii haa meel badan la xiriirnay oo ama international ama national waxaana ka dalbanay arrintan wax laga qabto runtii lagana garaabo waa inaan naga aqbaleen waxaan rajaynaynaa in outcome fiican aan ka heli doono haddii la yiraahdo sidoo maaragtay ugu dhaqsaabay waa tahay waa mahadsantahay arrimahan haddaynu intaa ku dhaafno sidaad la socoto xarumaha
دولت گوبلد یه دا ای کمی تای مقاله دا عدد و توکتید امکا هولیه لدونیو دورشده یه صحولدی لبده اقل یه این شقاین که بلودان حقه وحمریان هد وحشقا و بلودی مچرا متضادی دا صوص عدا یه هوشو بلابند دن تا فکر گود من نگسین کرتا و حلقه یه وادت بدن این ای بل اقل هاین سید ای وح مش ای وحدین مریان runtii gudiga doorashada shaqo badan ay wadaan aad iyo aad meel fiican u marayaan doorashada galmudugna waa maartay waa gabagabo waxaan filayaa anaga hadheer aqalkii saraan wadnaa hawshiisii weekend waa soo dhameyn doonaa July iraado ayaga ruuxooda maartay waxay wadaan oo hadday wadaan in ergooyinkii xareeyaan iyo odayaashii iyo marka weekend bayna hawshaas u bilaabataa rajaynaa July iraado marka xaaladda guud ee amniga ka waran meesha warar hore soo baxay wixii lahaayeen ciidamada amisom ayaa laga yaabaa in meesha la geeyo sidee jawiga amniga iyo inta doorashooyinkan iyo hawlahan socdaan sidee maxaa ugu tala gasheen ciidamada amisom way maanaayaan hadii la yiraahdo sida maartay oo fudud insha Allah waxaan rajaynaynaa inay soo gaaraan مچرا او میلها قار معمول قبلاً دیده و ولی سو شیعیا ادیکو سیده تا حال کینو ما وح بدن حال کم ورنکسی ادی مارت اجرانو نتاس لولن کا او مارتی حلبان نده ای او مارت معها یا ادی اصوات مقاله داد بدن سوی می داد بدن او شعب بلو دستکس دمانت دو حرادی نه مارت معاین وح نقدان او حرادی وحی روان نه الان allow albana maarati waxay u xusub duubaysaa sidii ayada maarati waxa ku noqon lahayd ama sidii ayada ay wax ku sameyn lahayd ama nin walba wuxuu rabaa su'aasi wax ku hela magaaladan waa laga dareemayaa aad iyo aad laakiin week soo socda laga bilaabo waxaan rajaynaynaa in maarati ay wax badan oo fiican iman doonaan jimaha waa tahay mudane madaxweyne ku xigeen adigoo mahadsan dhawaanahan waxaan maqlaynay xubno wasiir ah oo galmudu ka tirsan oo iscasilay marka arimaha isu casileen ma arimo gaar ahba mise waa arimo ku saabsan doorashooyinkan iyo habkan qabaailka ishaysta iyo arimahan mise way isaga soo beegantay ma runtii wax wasiir oo galmudugu isu casile ma jiraan intaan joognay hadda anaga meeshaan saddex wasiir ka tagtay saddexda wasiir laba ka mid ah anaga halka qaadna mid ka midana shaqo kale ay howlka u helay waxaanu naga codsaday inaan maaragtay aqbalno inuu tago laakiin wax kale oo hadda haba yaraatee ma jiraan oo maaragtay oo kale oo ku saabsan maaragtay wasiirada laakiin waxaa jira kulli wasiiro badan oo doonaya inay helaan muxuu ahaa xildhibaanimo ama aqalka sare iyo wax la mid ah oo arrintaas maaragtay aad ugu mashquulsanaa jiro waa tahay arrintii idiin dhexaysay adinka iyo ahlu sunna waljamaaca ka waran dhowaan waa tii aad magaalada cadaado ku soo dhaweysay wafdi wasiir ah oo wasiirka arrimaha gudaha ku jiray xaflad loo qabtay ka hadleen warbaahinta tabisay la leeyahay ahlu sunna waa inay qaadataa nabadda iyo waxa ay wadaan maamulka galmudug arrinta shacabka maxaad ka xusuusin kartaa meesha ay wax idiin marayaan runtii ahlu sunna saa la socotaba arrimaheeda meel xasaasi marayaan waqtiga doorashada ugu dambeeyana waa la marayaa waxaan rajaynayaa in arrimahooda mar dhow soo gabagabo ay dhammaanaan oo ay si fiican maaragta u heshiin doonaa duulaya waa tahay ugu dambeyntii meelo ka mid a deegaanada galmudug waxaa ka jiray howlgallo oo qaarkood weliba adiga aad amartay in shabaabka lagula diriro halkee howlahaasi marayaan mise weli ma bilaaban maya howshaas weli ma bilaaban insha allah laakiin mar dhow waa bilaabanaya hadii ula yiraahdo oo hadda mar dhow bilaabanaysaa
وهذا سواش وجودا بايسا مدن مدح وين كحجين محمد عبد حاشي أن كويدين يا أنت أنا كفصحين مدعية شقين إنسان مع ملهان ماشي شريت وعد وحكب اللودين يا ماشي عيمان توحيدين مريان بلادور نوسو كوب يا شعب كان لو ذاق يا محاد نو شيء كرتاه رمرة أو ما ملك سمي runti maamul galmudug wuxuu gaaray guulo badan oo marnaba ma aragtay muxuu ahaa la soo koobi karin muddo halka sano ay xogaga aan jirno meeshan ka soo bilaawnay socodkii meesha hadda joognana waxa u dhahay dariiq dheer waxaan qaban doonaa mar dhow insha Allah barnaamij ku saabsan arinti awalayn mar tu xaqabad keenna kaasana insha Allah ku soo bandhigi doonaa wax badan oo kamid wax qabad keenna julayra xiriirka idin kala dhaxeeya adinka iyo dawladda federaalku halkee buu marayaa dawladda federaalka runtii dawladeenni waa qoonsanay anaga ayadana waxa naga dhahay xiriir aad iyo aad u fiican oo marnaba aan soo koobi karin ama heli karin oo aad iyo aad maarif oo wanaagsan marka waxaan dhihi karaa maaragtay wuxuu waa mid fiican oo runtii aad iyo aad loogu mahadinayaa dawladda oolkii boqol annagana galmudug ba daanahay waxaan raadinaynaa soomaalnimo iyo dawlad soomaaliyeed waata ay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay kaasi wuxuu ahaa madaxweyne ku xigeenka maamulka galmudug mudane maxamed abdi maxamed xaashi abdi oo isagoo jooga magaalada cadaado si toos ah iga waramayay arrimo xasaasi ah oo aad loo hadalhayo ku saabsan duqeyn mareykanku ay ku sameeyeen ciidan maamulka galmudug uu leeyahay oo dad badan ay ku dhinteen qaarna ay ku dhaawacmeen iyadu sidoo kale xaalada guud oo ku saabsan galmudug aanu ka wareysanayna mudane madaxweyne ku xigeen waa ku salaamaynaa aad baad u mahadsan tahay waa tahay daawadayaal barnaamijkeenna waxaanu soo gaarnay gabagabadiisa waxaan jecelahay qaybta ugu dambeysa inaan mar kale kusoo gabagabeeyo arrinta ku saabsan duqeynta ka dhacday meel ku dhow magaalada gaalkacyo ayaa sida aad maqlayseen madaxweyne ku-xigeenka galmudug iyo mas-uuliyiin horeba oo warbaahinta ka hadashay waxay ku eedeeyeen maamulka Puntland inay iyagu warbixin qalada Mareykanka siiyeen oo ciidanka galmudug ay ku tilmaameen inay ahaayeen ciidamo shabaab ah. Markii arinta ay dhacday kadib magaalada gaalkacyo dhanka ay galmudug maamusho waxaa ka dhacay isu soo bax dad caraysan oo aad u caraysan ay halkaa ka sameeyeen iyagoo muujinayay carada ay u qabaan Mareykanka iyo Puntland oo ay leeyihiin warbixinta qaladka iyaga ayaa bixiyay warbixinta ayaan idiin soo gudbinayaa kadibna barnaamijka ayaan soo baxaan ayaa waxa soo weeraray ciidamada DS iyo ciidamada Mareykanka sagaal gaari iyo diyaarad baa soo weeraray markay arkeen ciidankii ilaa ciidan dagaal loo diro ma ahayn way soo baxeen waa laga daba yimid labadii baabuurna waa la gubay ciidankiina waa la laayay ma naqaanta dawladda Mareykanka golay dad qoys oo meel degan bay ka qaataa farmishinka wixii daacishka lagu reeyo kale ku garaaceen waxaanta raa garaacay yacni lambaradii kulay wariyaasha iyo rasaasii lagu riyay ciidankaas dhowr askari oo ka badbaadana way joogaan oo warbixintooda waad helaysaan mashaqada noocaasa u dhacday dad shacaba lamaan ma diririn qabiil lamaan ma diririn adugu labanina waa dhaawacantay 13-na waa dhimantay labadi baabuur waa gubteen nin soo nool bay jiinteen kulay xeradooda u taala rabbaa ku garaacday dad shacaba waad aragteen saameynta ay yeelatay qoriga lagu dhiftay oo dadka shacabka loo adeegsaday inta firirkiisu gaaray qoysas baa degan halkaa aqal soomaali baa ku yaalla waa ujeedaan aqal soomaaliga qof baa ka dhintay asagana firirkii baa gaaray baabuurka aan intii saarneedna 8 baa dhimatay inta loo xaqiijiyey baabuurka kale xaggana hal qof baa ku dhintay nin wiil yarna waxaana loo sheegay in ay nolol ku kaxaysteen oo 13 jira oo xarada biyaska jooga warkaa ma hubno laakiin wararka ma soo gaaraya dawladda Mareykanka oo information qalada la siiyey baa sidaa samaysay hadda korna waan u sheegnay waxaanu ku niri Mareykanka wadarad baa lagu soo weeray dhulka ayaa la dhigay wax nool ma haysan hadda galmudug baay sawaab lama lihin mala la odoolo dawladda ay rabo waa kooy carabka sawaab lama wata galmudug ma raaxo ma ma odoolo ma la odoolo waxaan leenahay ha ka fiirsaneen Mareykan iyo dadka la socda oo xulkooda la ah ha ka fiirsaneen xaraka tabaruca ka
barnaamijka ayaanu soo gabagabayn doonaa iyadoo barnaamijka uu inoo farsameeyay maxamed cadaawe anigoo nadaaraan waan idin la socodsiinayay waxaan u mahadcelinayaa madaxweyne ku xigeenka galmudug maxamed xaashi cabdi oo isna barnaamijka telefoonka uga qayb galay isagoo jooga magaalada cadaado waqtiga uu nasiiyeyna waan u mahadcelinayaa inta aan barnaamijkan lamida bandhiga ku kulmayno daawadayaal meel kastoo aad joogtaan waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. magacaygu waa maxamuud axmed nuur sarsan waxaan u tartamahayaa xafiiska ugu sarreeya qaranka ee madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya. ummaddii isnacday arrinkeedu qalloocdo waa inay ambataayeen si ay ahayn u tooso tarsan aan u codayn. Waa talo akhyaar lehe. Inta kale tartamaysa maxaad u arki weydo tarsan aad u heshaartay? Caaqil horaa wuxuu yidhi caqli iyo garaad iyo rag aqoonta ka raac uguna xilo dadnimo. Ujeeddada gartaye muqdishaan ku ogaanay siduu ugu arrimiyey astaamaha u gaarka akhliyo balnooshe. Astaamaha u gaarka ma idlayn karaye afar aan ka tilmaamo. Sooda waa hogaamiye aragti dheer oo hadaf iyo ujeeddo leh iyo bartilmaameed u higsanaya. Siyaasadeenno waxay ka kooban tahay 7 qodob iyo 3 qodob oo maaragtay cadow ah oo aan la dagaalamayno. Midda ugu horeysa waddankani wuxuu ku burburay cadaalad darro. Asalkiisii burburkiisu wuxuu ka bilowday cadaalad darro. Haddana wuxuu la kicilaa ahay waa cadaalad darro. Annagu haddaan Ilaahay noo idmado in aan mas-uuliyaddaas u qabanno bulshada Soomaaliyeed oon rajaynayna Ilaahay inuu nagu kaalmeeyo. Waxaan dib u habeyn ku samaynaynaa tayeynaynaana hay-adaha garsoorka. Waa hogaamiye aftahano adduunka iyo bulshadiisa ka gadi kara aragtidiisa. Waxaan maalgelin ku samaynaynaa dad sabool ah waxma kala xukumi karaan. Waxaan maalgelin xoogga ku samaynaynaa garsoorka si muwaadinku u helo garsoor la isku hallayn karo. Waa awood baan waxaan u siinaynaa inuu xafiis kasta uu dembi hadduu gala ku soo ogi karo oo ugu horreeya madaxweynaha. Waxaan rabnaa sharciga inuu sarreeyo, sharcigana kuma sarreyn karo. nin baahan oo mushaarkiisa ay dowladdu xukunto ama ka sugahay wasiir ama ra'iisul wasaare ka sugahay ama madaxweyne ka sugahay lama xisaabtami karo. Marka mushaarkiisa meel ka baxsan dowladda ayaan dhigaynaa oo aan lagu qashqashi karin. Waa hogaamiye aamina oo cadaaladda u heliya oo ka hufan eexiyo musuqmaasuq. Waxaan ka sifaynaynaa musuqmaasuqa laaluushka ee hay-adaha garsoorka. Waxaan xoojinaynaa cadaaladda bulshada. Waxaan dhisaynaa garsoor hufan oo madax bannaan. Ka madax bannaan dowladda faragelinta siyaasadda ka madax bannaan baan dhisaynaa. awood uma siinayno qof kasta wuxuu rabaa ha ahaado inuu hantida dowladda ku takrifalo. Hantida shacabka isla leh mana ogolaanayna in hantida dowladda lagu takrifalo. Waa hogaamiye aan qabyaalad abidkii la akeenin dadka uu xulanayana aqoontooda ku qaata. Ma dhici doonto qof Soomaali ah in maaragtay kama dhalan qabiil weyn ama kama dhalan reer adag ama ma hubaysna ama ma haysto wasiiro ma haysto oo xiriir lama leh in uu xaqiisa ku waayo. Arrintaas aad baan uga hortegaynaa iyadana. Shabaab waxaan ugu yeeraynaa wadahadal baan ugu yeeraynaa kuwooda dhallinyarada ee la marin habaabiyey. Waxaan u abuuraynaa nolol ka duwan nolosha ay ku jiraan oo qaxarka ah iyo dhimashadan loo diyaariyan ka ah. Waxaan abaabulaynaa dhiirigelinaynaa dhalinta Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka iyo isdhexgalka bulshada. Waxaan soo celinaynaa waxbarashadii qasabka ahayd ilaa iyo heer dugsi sare. Waxaan ballan qaadaynaa in muwaadinka uu ka helo deegaankiisa isagoo jooga caafimaadkii aasaasiga ah. Waxaan ka shaqayn doonaa daryeelka aqoonta iyo danyarta iyo dubujiifta iyo naafada iyo dadka da'da ah. intaas iyo ka sii badan tarsan baa ku tilmaamay. Mar hadduu intaas yahay ergada baarlamaanka ee ummaddan matalaayo idinka awooday aayaheenna eego tarsan madaxweyne u doorta. Eed shacab ha gelinina. Tarsan siiyo codkiina. Tarsan siiyo codkiina. Eed shacab ha gelinina. Eed shacab ha gelinina. Tarsan siiyo codkiina. Tarsan waxaad tahay Soomaali tayay. Tarsan waxaad tahay.
Somalia no mando. Somalia ayo berkaya. Awal gue pergi, gue dah. Tahun kemarin, mesti dah gue dah. Rakyat tu baik, aku gue dah. Lakan. Awal kan, malam, hari hari kita ulangkan. Ina, sabah itu kan banyak sosial kamu kerja untuk rakyat Somalia. Bagi anak ini, dua tahun kan, sebelum Somalia, ekonomi ini, ahar agak amnya, ahar agak sulit kan, asuman kan, itu hebat dulu kan. Mereka melihat mereka itu kerja kerja mana tu sulit kan, baru sekarang kita mula kerja. Somalia wajar sih, Somalia wajar sih, Somalia wajar tak. In lewat, ia berfres, ia berwarna. Insya Allah, ayat syukur Allah ambil balik. Kita ucap tu. Amin lah, pada muda Afrika. Amin lah, jadi dua ini. Kalau bayar, kita bayar itu. Kalau belum bayar, kita pergi lah. Kalau lewat, ia am. Tak pernah terpakai. Muhammad Ali Amerika Ambassador adalah tanah yang level warna sudu ini nak. أنا عاو كل واقية إن أنا هاي على نسيدها جرمد يوم رشحة مدحتني ماذا صوماليا دور شدة سنة كان دبيا قديس ولا ليال وحنو جنت ذي إن شعب كصوماليا garsiyo nabad dawlad wadaag cadaalad iyo sinaan hadii ilaahay idmo insha Allah ta'ala ujeedkaydu ma ahan mid shakhsiyeed ee waa soo celinta rajada ummada Soomaaliyeed meel kasto ay joogto gudaha iyo dibadda shaqadii qurbaha nabadii qurbaha وأيد دم ويدا أنيقة مركا نارك حالة دوادن كان وحان أقول تنينا إن آن جيد والبأوفر يسنو ديبوه الشيسينت وحان ديبوه الشيسينت قبل آبنا دقما والبا مركي دقما ينكو يشيان أيا مغالي ينكو يشينا يان مركي مغالي ينكو يشيان gobolada heshiinaya markii goboladu heshiyaana nabad ayaa waareysa Soomaaliya ha noolaato Soomaaliya ha israacdo Soomaaliya ha midowdo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh